kulan looga hadlayay adkeynta amaanka degmada Walloween ayay yeesheen maamulka degmada Walloween saraakiisha ciidanka iyo waliba madaxa dhaqameedka deegaanka. Kulankan ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa isla markaana loo adkeyn lahaa amaanka degmada iyo deegaanada ku xeeran. Madaxa dhaqameedka degmada Walloween ayaa si wada jira waxay ugu dhawaaqeen inay garab taagan yihiin maamulka iyo ciidamada isla markaana qofkii lagu helo fal amni liddu ku ah in la marsiiyo sharciga waa kuwan qaar ka mid ah oday dhaqameedyadii degmada oo ka hadlayay arrintaasi. Waa wada jir meelkii kulmay malaaqyada, nabadoonnada, ugaasyada, giraadyada, samadoonnada iyo maamulka degmada Walloween iyo saraakiisha amniga oo urug 64aad iyo daraawiishta taliyaashe iyo taliyaha saldhigga dhammaantiyo saraakiilashal duban iyo way ka kulmeen geega maamulka degmada. Waana in kulmeen amni ku hadal aabadiye tuugada hal noqobado hal dilo kii isdhiibin hal qabada kaaljir hal jeeyo wixii amni ah waxaan la qabaa odayaashii hortay oo hadashay horeya looga hadlay waraaqooyina hore loo dhigay waa laga ishtakooday tuug qabiil ma qabo ninkii tuug taageeraya asagay u taalla degmadan Walloween anaga waxaana deeqda nabad nabad ayaa naas la nuuga leh tuugna waxa waaye rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka sheekeeyba faadan bint rasuulullah day wax soo xadda wiira gacanteedan jar lahay wax ka weyn ma jira marka tuug sidiisa bana iskaga mid aanan odayaasha dhaqanka sidii ballan qaadeen shacabka degmada Walloween hadduu oday yahay hadduu nabadoon yahay haddii muxuu dhalinyaro u yahay hadduu culum yahay wuxuu diyaar u yahay inuu idan la shaqeeyo nin bulshada wax badan idan ka ogaan badan tahay tuugada bulshada ila kashaa idanka idan ma timaada bulshada ila kashaa bulshadana meel kastay joogtaa waxaan ballan qaadaynaa waxaan dareenaa inaan soo sheego gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiyaha degmada Walloween Ismaaciil Sheekh Abukar oo ku ammaanay ururka 64aad guutada 7aad qaybta 12ka Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shaqada wanaagsan ay ka qabteen degmada waxaana uu sheegay in haddii hore loo arki jiray maamulka degmada iyo ciidanka oo aan si wada jira u shaqeyn hadda la helay maamul iyo ciidan si wada jira u shaqeynaya iyo shacabka oo taageero ay ka helayaan ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka qalabka sida khaasatan ururka 64aad taliyahooda ugu horreeya xala iyo abaanduuliis maxamuud sulaymaan iyo taliyaashiisa urur oo hurmada dhammaan waxaan rabaa inaan mahadceliyo oo amaasantihiin maadaama sida oo marti hufan oo nala shaqaysan oo rmalaanna aan ogeyn amniga magaalada habeen maalin roondadii la waday iyo howlgalkii la waday aan kusoo guuleysanay talabaad waxaan rabaa taliyaha daraawiishta asna iyo taliyaha booliska dhammaan iyagana waxaan rabaa sida oo marti wada jir ah wada shaqeeyaan iyo iyaga militariga aad iyo aad u mahadsan tihiin howshan maanta maamulkiis ma soo qaban maamulka la-aantiina maanta marti ma socon laheen maamulku wuxuu marti laf dhabar gacanta marti u ah idinku waayo aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaan rabaa ciidanka xoog dowlad Soomaaliyeed una sareeya jeneraal Odowa Yuusuf Raage waxaan leeyahay ciidanka xogta Soomaaliya ee ku sugan qaybtooda beled Duugle ururka 64aad maamulka degmada Walloween sida ula shaqeeyeen ilaa unba og aragga maanta waxa marqaati u ah oo ahay inaan marti caddeeyo in ciidankan xaq la'aan nagula shaqeeyaan meel walba cabsi ay jirto habeenii maalin ay u soo tagnaayeen xataa waxaa kala dhacday wixii oo maamulka aan ogeyna taa amni xumo oo soo wajaha habeen ayaga loo sheegin ee marti ay aadan taas waxay daliil u tahay in oo nala shaqeeyaan si oo marti hagar la'aan nala shaqeeyaan marka waxaa la shacab weyn degmada Walloween in uga digo ama ogeysiyo ama u nastaxay arinta xabadda oo bacandare loo ridaayo oo barayacnida ah oo degmada Walloween waayeelish oo dadka waayeelish oo odayaalka waayeelada iyo caruurta oo marti ka naxayaan waxaan rabaa in la joojiyo waa mamnuuc cid alaal cidii lagu arkana islaa sharci laga qaadan doono xabadas baan dir loo ridaa waa mamnuuc lama lama amniga waxaan farayaa cid alaal cidii oo arkana ama waajib ay mariyaan wada shaqeynta maamulka iyo ciidanka ayaa waxay keentay in shacabka ku nool degmada Walloween ay ku diirsadaan amni waara.